kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Caada Kibir ee gobolka Galgaduud oo sii kordhay magaalada Muqdisho oo looga baqayo in maalinta Khamiista lagu dagaalamo maadaama barnaamij la isku khilaafsan yahay la qorsheynayo iyo Axmed Fiqi oo u jawaabay maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada midowga musharaxiinta mucaaradka oo bayaan kulul ka soo saaray go'aankii golaha wadatashiga qaran kuna amray ra'iisul wasaare Roble hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee shalay to lagu dhawaaqay kulan shaki badan dhaliyay oo ra'iisul wasaare Roble uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre qodobadaas iyo qaar kale oo faafasan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shalayta galab shirka golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ka socday muddo toddobaada midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ku amaanay tixgelinta la siiyay talooyinkii ay la wadaageen ee ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka sidoo kale golaha midowga musharaxiinta ayaa bayaankooda madaxda golaha wadatashiga qaranka uga dalbaday in ay iswaafajiyaan habraaca iyo habdhaqanka doorashada golaha ayaa waxa qoraalkooda ay ku yiraahdeen waxa golaha uu adkeynayaa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas'uul uga yihiin amniga dalka madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa goluhu waxa uu soo dhaweynayaa bay yiraahdeen ballanqaadka ra'iisul wasaare Roble ee ku aadanaa mas'uuliyadda xukuumadda ee amniga dalka ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta golaha midowga musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday inuu kor joogteeyo doorashada oo si buuxdo uu isaga xilsaaro daahfurnaanta doorashada golaha wuxuu ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha inuu xil iska saaro dhaqangalka habraacyada kor joogteynta daahfurnaanta doorashada furitaanka saaxadda siyaasadda oo ugu horreysa xurriyadda mudaaharaadka kulamada ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta ayaa lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xalayto kulan shaki badan abuuray la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre kulankaasi ayaana ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare Roble qoraal kooban oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka soo saaray kulankaasi ayaa lagu sheegay in looga hadlay hirgelinta heshiiskii la gaaray ee golaha wadatashiga qaranka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay baa la yiri madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waxaanay ka wada hadleen hirgelinta heshiiskii uu gaaray golaha wadatashiga qaranka ee dardargelinta iyo dhammaystirka doorashooyinka kulanka oo Roble uu la qaatay xubnahan ka tirsan golaha midowga musharaxiinta ayaa ku soo beegmay wax yar kadib markii uu soo baxay war saxaafadeedkii ay madaxda golaha wadatashiga qaranka ku shaaciyeen heshiiska cusub ee hanaanka loo saxayo doorashada dhammaan xubnaha midowga musharaxiinta ayaa la kulmay madaxda golaha wadatashiga qaranka shalayto gelinkii hore iyagoona ku biiriyay golaha talooyinkooda ku aadan sixitaanka cabashooyinka doorashada golaha shacabka dhinaca kale daawadayaal haddii aanu eegno 18-kii qodob ee laga soo saaray golaha wadatashiga qaranka oo ay ka mid ahaayeen in amniga magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen in amniga madaxtooyada ay xoojiyaan ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan 7 qodob oo laga reebay warmurtiyeedkaasi 7 qodob ee laga reebay warmurtiyeedkaasi balse si hoose loo soo dusiyey ayaa waxaa ka mid ah
كو إن أمنiga إيه وحكا بدل كي سبا وحيلiga عن حقولي هاي رئيس الوزارة الروبلة لبا إن قولها وعنبارينا يو أفغان بيجي مدحوين فرماجلوغو إيدي يي إيه دعاية دوبية لباتن كي ديزمبر لبا دو كون كوبية لباتن كا سدح إن دورشا دلغتليغو هل ديگان دورشو أفر إن لالالو إلا إيه طبان كرسي أوموران أو كجرو نتجدو دا شن إن بيش عالم كأي قصودة أو أقونسطو قفكي اللو أركو إن دورشا دا أي كسعون لأده هاي لح إن أكاون لياقانو لو سمي دورشا دا إيه تدبو إن رئيز الوزارة روبلي أو كسحاني هاي قدية دي أو كالدري إيه حمنيه قدية حلنت خلافات كا لانا سو دورتو قدون عصب او قدية هرقلين تا دورشوين كا إيه وليبا كان قدية حلنت إيه خلافات كا todobada si qodob ayaa la sheegay markii hore ay ku jireen dhanka qodobada golaha wada tashiga qaranka warmurtiyeedkooda la doonayo in la soo saaro balse waxa la isku fahmi waayay qodobadaasi in la soo bandhigo maadaama sida arinta amniga oo kale madaxda ay ka hor imaadeen gaar ahaan kuwa taabacsan madaxweyne farmaajo dhinaca kale waxa sii kordhaya dadka ku dhintay dagaalkii ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaanka Caada Kibir oo kamida deegaanada hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ciidamada dawladda ayaa Al-Shabaab dagaal adag kula galay deegaanka Caada Kibir waxana dadkii ku dhintay dagaalkaasi kamida ha saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay kamid yihiin taliyihii howlgelinta ee qaybta 22aad gaashaan la sare Abdul Qadir Maxamed Artan iyo taliyihii guutada 13aad ee qaybta 22aad gaashaan la dhexe Ali Agweyne askar iyo dad shacab ah ayaa sidoo kale qayb ka ah kuwa dagaalkaasi lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Caada Kibir ayaana Al-Shabaab la wareegeen deegaankaasi walow gurmad xoogan uu gaaray ciidanka dawladda iyo kuwa galmudug si ay awood kula wareegaan deegaanka Caada Kibir ee gobolka Galgaduud weerarada Al-Shabaab ee deegaanada galmudug ayaa sii kordhay bilihii la soo dhaafay waxana ay ahayd maalmo ka hor markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud inkastoo ciidamada booliska iyo maleeshiyaad deegaanka ay iska difaaceen Al-Shabaabkii soo weeraray jimcihii deegaanka Baxdo waxa khilaaf xoogan uu ka urtay banaanbax la qorsheynayo in qamista nagu soo aadan lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo banaanbaxaasina la doonayo in lagu soo horjoosto afgan bigii madaxweyne farmaajo isku dayay 27kii December ee sanadkii 2022kii dhinaca kale khilaafka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii amar uu ka soo baxay shalayto maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in banaanbaxaas aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho xilli ay ku tilmaameen in iyaga aan wax codsi ah ama fasax aan laga haysanin waxa arintaasi jawaab degdeg ka bixiyay gaar ahaan warkii ka soo yeeray Cali Yare wasiirkii hore ee amniga maamulka galmudug Axmed Macallin Fiqi waxana uu sheegay in banaanbaxa 13ka bishan ka dhici doona Muqdisho uu yahay sidii loo qorsheeyay wasiir Fiqi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday xubnaha taageera farmaajo Fiqi ayaa sheegay in banaanbaxaasi oo dhacayo Khamiista soo socoto ay ogolaansho rasmi ah ka haystaan wasaaradda amniga Soomaaliya isagoo wax la yaabo ku tilmaamay in xubno ka tirsan gobolka Banaadir ay ku goodiyeen inay ka hortagayaan isku soo baxaasi ugu dambeyntii wasiir Fiqi ayaa ka dalbaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay isku soo baxaan maalinta Khamiista oo banaanbaxaasi ay si weyn uga qayb qaataan arinta ku saabsan banaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya banaanbaxaas wasaaradda aan sidagaysana gabdhow banaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsadii dalkan hal dowlad buu leeyahay laakiin farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadalsii galabti iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa oo leeyihiin
nin xagee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhaayay ciidankii anuu hoos yimaada waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlay malaa gobolkii Banaadir ciidamadii ayuu rabeen inay inqilaabaan oo yir ciidankii anay hoos yimaadaan banaan bax ana waa dastuuri asaga isburinaya dadku xaq bay u leeyihiin inay raayigooda cabiraan haddana wuxuu yiraa aniga waa inaan warqad bixiya aqal xumo ka weyn taas ma jirto deewaan dhaqankii CBB da waa dhaqan runtii dawladnimadana xadgudub ku ah nidaamka dawladnimadana ma aragtay aan ku fiicnayn banaan baxaas gudiyadiisi waa la qabtay maalinka wuuna haystaa wasaaradda amnigana ogolaansho ka haystaa dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo raayigooda cabiraan Cali yare waxa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan weeye Farmaajo markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsu haystaa asaga isfasaxa dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay raayigooda cabirayaana wuxuu leeyahay aniga in la soo maro taas ihaanay ba ku taa dadkaanba marka waa la soo baxayaa dadka gobolka Banaadir maalinkaas waa la imaanayaa taasna ziyaada ay ahayd golaha bulshada Banaadir baa jooga gudoomiyaheedii iyo raggii maarta mas'uulka ka ahaa iyagaa sheegaya laakiin intaas waxaan rabay maadaama fursadan anoo uga faa'iideysanaya odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha ay joogaan inaan arintaas caddeeyo oo aysan dadkan codkooda cala yare iyo wax la mid ah inuu ku hadlayn waxa maanta uu ku hadlana wax dawladnimo inaysan ahayn ninkii ra'iisul wasaaraha caayayay ninkii wasiirka amniga caayayay ninkii wasiirka gaashaandhigga caayayay hadduu dawladnimo aaminsan yahay see amar looga qaadanaya hadduusan dawladdii intii ka sarreysay asaguusan amar ka qaadanayno uu caayayo caqligaas waa caqliga ninka odaga maanta uu la shir yimid dadka Banaadirna waa ka dharagsan yihiin waxaana leenahay maalinkaas ra'yigiina ku cabbira ku jabiya xayndaabkii aan sheegnay cabsida ku jabiya xayndaabka fowdada ku jabiya xayndaabka CBB-da ku jabiya xayndaabka ninka odaga ah waqtigiisu dhamaaday oo geeriyaadka ku jira saacadihiisii u dambeeyay codkiina ku bixiyay guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaanu iminkii idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo.